Weftigan ayaa markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee Gradwil Wale magaalada Jigjiga ayaa waxaa si ballaaran ugu soo dhaweeyay masuuliyiin heer deegaan oo ay ka mid yihiin wasiirka qurbajoogta mudane Ahmed Maxamed Shukri, la taliyaha madaxweynaha dhanka qurbajoogta iyo maalgashiga mudane Maxamuud Haaji, iyo madaxa macadka maamulka maaraynta dawladda deegaanka Soomaalida mudane Maxamed Siyaad. Odaya dhaqameedyada deegaanka sida garaadada ugaasida qurbajoogta deegaanka ku sugan Mudaba ayaa waxaa halkaas markaas ugu soo dhaweeyay ugaaska si heer sare ah. Ugaas Cabdillaahi Cabdi Ugaas laba qeyd ayaa soo dhaweeyay la soo dhaweeyay kadib waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay sida ballaadhan ee loogu soo dhaweeyay iyo in uu ku soo laabto deegaankiisii muddada uu moogaa muddo 93 sano ah kadib. Weftigan ayaa intaasi kadib waxaa qada sharaf loogu sameeyay nagob Guardian Hotel ee magaalada Jigjiga. Qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida oo u dhalatay ayaa labadii sano ee ugu dambeeyay u soo tafaxaytay sidii ay deegaankooda ugu soo laaban lahaayeen isla markaasina uga qayb qaadan lahaayeen howlaha horumarka iyo maalgashiga deegaanka socda. Ali Barkhad, Home Cable TV, Jigjiga.